السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خيارتها الشرفت عليه ملك جوكتان وعن وناكسن وحربا هالكني إن أن إذن كلس وذاقو أما أن إذن كسو قد بيو أسكري صوماليات أو لبعطة أوغيسانيو هويا صوماليات qisadani ayaa waxa ay dhacday shalay ee magaalada Kismaayo ka dhacday sida ay soo gaareeso ee hooyadani ayaa waxa arkaysa in askari oo suuqa uu ku jijiidayo oo dhibaato fara badan oo mataqanay u geysanayo waa nasiib darro markasta in halkan aan ku soo gudbino hooyo Soomaaliyeed oo siracsan ee wax laga aamusi karana hadii ma ahan hadii aan bulshada loo soo gudbin ee dhibaatada ee faraha ka sii baxaysa ee waxaa fiican markastaba in wixii markaas socdo oo dumarka ee ama hooyinka Soomaaliyeed dhibaato loo geysanayo in aan ka hor imaano ka dhidino ee trainkana ma taqaanayna siin arinta iyada ah ee marna ma dul qaadan karno in hooyo Soomaaliyeed oo arkayso ee dulman dhibaato loo geysanayo in aad iskaga aamusto haddana wax ma taqaanay suurtagal ah ma ahan hooyadani waa dulmane askarigaas ma taqaanay dhibaato fara badan ma taqaanay u geystay aad arkayso in sharafteedii uu ma taqaanay uu ku ciyaaray diinteedii ma taqaanay uu ku ciyaaray hooyanimadii uu ma taqaanay meel kaga dhacay sharafti marka aan leenahay waxa weeye waa qof dumar ah in uu ka siibo xijaabka ma taqaanay sharafti iyada waxay u soo xiratay xijaabka asaga ah in ay iska asturto dadka ma taqaanay ajaanibta ka ah isagana ma taqaanay waxa uu fududay in dadka iyagaha asaga uu ka mid ka yahay in ma taqaanay uu u soo bandhigay ma taqaanay awradeedii taasi oo ma taqaanay xaraam ku ah in shariicada islaamka iyo dhaqankeena Soomaalida ay wanaagsan midna ma taqaanay meelna kaba soo galo waxa kale iyadana sharafteeda ma taqaana meel uu kaga dhacay in dadweynihii hortooda inuu ku ceyweeyo ku jeejiido iyadana ma taqaana sharaf darawi maxaa yeelay meel kasta dhow adduunka waa ma taqaana muuqaalka asaga waa gaaray ka gees ka gees baan isla wareejinaya marka ka war ninkii ma taqaana hooyadii silcaasi ma taqaana loo galiyo miyay kula tahay in iskariga dhibka u geysanayo in ma taqaana hadhow uu cafin karo mikula tahay ila maaha waxaa dhici karta in hooyadu khalad in ay sameysay bini-aadamkana sidiisaba khalad waa sameeya laakiin askariga sidiisaba waa in loo soo carbiyo in uu yahay qof u shaqeynaya bulshada dhib hadii qofkan uu geystay muxuu ahaa sharci baa ma taqaana qofkan qabanayo hab loo qabtan ma taqaana way leedahay laakiin bartamaha magaalada oo gawaaridii ma taqaanay isdhex socoto in aad qof Soomaali ah oo hooyo Soomaali ah aad ku jijiido oo ma taqaanay xijaabka ka tuurto wallahi waa wax ma taqaanay ku fiican anshaxa Soomaalnimadeena ma ahan wax aad u fulxun weyn waxaan oranayaa kulley dalkeen hadda ciidan fara badan ma taqaanay loo soo toobaraa habeen iyo maalin yaa ma taqaan loo keenaa ciidamada iyada ee ma taqaanay kulli wadamo kale duuma inta maaya laga keenaa iyo kuwa dalka gudihiisa ma taqaan lagu tababaray kulli waxaa fiican in qaybta anshaxa in si fiican ma taqaanay loo baro ayaa ma taqaanay aad wanaagsan waxa dhici karta askarigan isaga ah in la baray kaliya sidii wax loo cadaabo laakiin aan la barin qaybta naxariista marka taasna way fiican tahay in la dhaho dumarka iyo caruurtu kuma jiraan iyaga waa birmageydo dadka lala dagaalsan yahay ama dhibaatada mataqaan ka dhaxaysa iyaga kuma jiraan waa in si naxariis leh oo ka duwan sida kale in loola dhaqmo wey waa in dadka askarta loo sheego arinta iyada ah hadii mataqaan aan loo sheegin dee dhibaato intan iyo tuka badan yaa mataqaan ka dhalanayso oo arki karta askarigii inuu ku xad gudbayo hooyooyin Soomaaliyeed dhibaato fara badan mataqaan ay u geysanayaan waxa ka hadli karana mataqaan aysan jirin oo qofkii ka hadla meesha jooga isagana lamid uu yahay oo mataqaan cagta hoose la gelinayo arin aad u xun weyn mid kale maamulka isagana meesha ka jiro markii uu arkay arrimahan oo kale ah waa in mataqaanay askarigaas oo kale waa in ciqaab la marin karo uu yahay sharci reebayo sharci ka reebayo dadka in uu jiro weyn
askartu siyaado adduunka meesha joogtaba way iska dhib badan tahay soomaali kelima ahan tusaalaha ugu haboon ku soo qaadan kara ayaa wuxuu yahay hadda dalkan Kenya 2020-kii markii bisha 3-aad kaafiyuga ama waxa loo yaqaan bandowga oo bilaabanayay yaa waxa dhacday in askartu dadka in ay leenayeen walaa u qaateen garaacayeen ma hooyaa ma caruurba ma dadba kulli wuxuu dhammaantood wax kale ma jirin laakiin waxa ku dhex jiray oo kasoo dhexbaxay nin aan askarta ka mid ah oo dadka u qaybinayay maaskiga afka ku xiranayeen ma taqaan dhahay gurihiina aada orda galbada ma soo daacdeen haya ay gurihiina aada hal xaroodo si fiican ma taa dadka uu sheegay kuwana budde ma taqaan la hortaagnaayeen ninka asaga ha bilad buu helay wuxuuna ku helayna karaamo sharaf dadku ma taqaan markii ixtiraamto iyagana ma taqaan ku ixtiraamayeen laakiin markaad indhaha faraha ka geliso aad qayli la soo gasho dee qofkan isagana wuxuu dhis ka celi taasa waxay ka imaanaysaa marka dhibaato in isku dhaca farada badan taasa mataqaan ayaa keenayso marka waxaan leeyahay askartu waa in qeybta anshaxa ay aada mataqaana u ilaaliyaan hooyooyinka soomaaliyeedna si goolaha iyo caruurta in mataqaana u fiiriyaan dhibaatooyinkana mataqaana noocan oo kalena aysan kula kicin daawadayaal waxaan intaasi aan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan isaga ah ee dareenkiisa xambaarsan wiilkaas yarka ee askariga ah dhibaatada farada badan anshaxumada iyo iskugu jirto wax mataqaana hadda aan ku tilama garanayo aniga kolley hooyo soma xagee lagama maro hooyada soomaalida aad baan u jeclahay marka ninka asaga ah waa in mataqaana sharciga sida uu yahay in uu maro wey intaasaan barnaamijkan kusoo koobayaa barnaamijkan mid lamina kulmeyno nabadiino.